agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Maxamed Cabdillaahi Siciid Khaawi, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaridka ah ee wadani Yuusuf Nuux Tarase, iyo xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland Samatar Maxamed ayaa xalay ka qayb galay munaasabad loo sameeyey mid ka mid ah kooxaha heerka saddexaad ee ciyaaraha ee ka dhisan magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Waxaana munaasabadda soo qabanqaabiyey Jamaal Mahdi Xaashi oo ah aasaasaha kooxda Xaashi Foundation. Munaasabaddan ayaa lagu hambalyeynayay kooxda kadib markii ay ku soo guuleysatay koob dhex yaalay kooxaha heerka saddexaad ee ka ciyaara gudaha magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Jamaal Mahdi Xaashi, waxaana uu ka sheekeeyey guusha ay kooxdani gaadhay iyo marxaladaha kala duwan ee ay soo martay kooxda Xaashi Foundation. Aad iyo aad baan runtii inugu faraxsanahay sida aad magaranaysaa sharafta leh, aad coachkiina aad ula macaamisheen, waqti isla soo qaadateen adag, Ilaahayna inaga soo saaray. Ilaahayna wuxuu qadaray in markii uu ii sheegay aan gacanta inagu dhigo, xataa in badan ismayn arag inagu idigoo training la ismayn arag, anigana iska footballer ah, markaan ciyaarayo waqtigada ciyaaraysan isku soo beegmayeen, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in markuu ii soo sheegay fikradda ay guri inama yar baan hayaa, abti meelan geeyo ma hayo, xagga duruufaha way iska adag yihiin. Marka runtii waxaan eegay anigu waqtigii aan idinkin leekaa sidaan ku soo karan ogahay, waxaan dareemiyey markaa dareen waxaan la qaatay markii baan ku uri waayahay ii keen aniga qaba anaa gelinaya waxay u baahan yihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii aan gelinayna tacab khasaar maaha, maanta ka koobkii noor yaallaba. Intaasaa mahadweyniyaa iyo farxad bayaa. Inta kale waxaa jirta idinka keliya nima maalgeliyo, dhalinyaro kalaa jirta oo Xaashi decoration ku ciyaarta oo da'diina ka yar waliba, I think inay yihiin 14 jir inay yihiin aan maalgeliya. Dhankooda waxaa yara munaasabadda ka hadlay xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani Yuusuf Nuux Tarase, xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliland Samatar Maxamed, waxayna Jamaal Mahdi Xaashi uga mahadceliyeen sida uu gacanta ugu hayo kooxdan Xaashi Foundation, iyagoo oo xusay in loo baahan yahay in kooxaha kale ee heerka saddexaad ka ciyaara sidan oo kale loo taageero. Jamaalow, waxa ugu dambeysay ciyaartoy sidan loo dhiirigeliyo xilliyadii 2006 ama 2007 2008 xilligaas oo ay jireen koobab badan oo la qaban jiray, Aflax Cup koobabkii Hargeysa lagu ciyaari jiray ugu qaalisanaa buu ka mid ahaa. Macalinkaygii wuu fadhiyaa Aflax, marna macalinkaygii waxbarashadu ahaa, marna xagga ciyaartoy garoonka aanu wada galno ahaa. Waxaan xasuustaa maalin aanu kooxda la soo ciyaarnay NBB-da ayuu macalinkii isagoo xiisadii dhigay imaamkaas ugu yiri laba huruudad isku kaa soo gaadhay. Ilaahay baa laga helaa macalin, waxna ku baraya kubaddiina ku baraya. Aflax waxaan leeyahay soo celi Aflax Cup aad soo celi baan leeyahay. Anaguna macalinka ballan baan wada galno insha allah qorshaha dhow mustaqbalka. Waxaa la rajeynayaa in naadiyada la ballaariyo ka degma ahaana si gaara xogayihii xisbigoosna arrinkiina beri hore ila socdina si gaarana tixgeli doona insha allah, taasoo ballanqaadka idin ballan qaadi doono inaanu muhiimad gaarana siina idinka. Jiil noocana oo dhalinyaro oo kubadda ciyaara oo dee balwadihii kale inta ka leexdeen sportskii u gaayo waa muhiim bay noo tahay dhalinyaro ahaan iyo dee dalka ahaanba. Run ahaantiina qoladan dee Samatar bay nagala joogay xiriirkana waxaan ku boorin lahayn dhalinyarada dee in tartanayo dee loo qabto iyo madadaalo fiican. Run ahaantii dhankooda iyana waxaa u mahadceliyey Jamaal Mahdi Xaashi, ciyaartoyda iyo tababaraha kooxdani. Waxaan aad iyo aad u amaanayaa Cabdi Jamaal oo qayb muhiima ka qaatay dhammaanta koobka halkaa yaala, tiir iyo tacabna maanta dee kooxdaa geliyey. Run ahaantii waxaan leenahay un afta abaalkaaga de Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro, dadaalkaaad haysana halkaa inaad kasii wado ayaan Abdi kaaga baahanay. Abdi Jamaal waa ninka keliyaatee maanta garab istaaga dhalinyarada Soomaaliland, sportskana aad u jecel. Run ahaantii dee booska ugu jira maanta dhalinyaradana dee Ilaahay unbaa og, anaguna waa noogni. Mahad gaaran waxaan siin doonaa Jamaal Mahdi Xaashi oo ah mulkiilaha kooxda Xaashi for decoration. Halkan waxaan mahad gaara ka siinayaa amba macalinka kooxda Salaan Maadi Xasan. Tacabkan maanta Jamaal Mahdi Xaashi soo geliyey mulkiilaha Xaashi for decoration
آدیات بنو جمه هم بلیان نه. وقت دنبالی و حامل نسبت دسته حرفی اجازی مه جود وزارت دارنیاردا یعیارها سومالی لان محمد عبدالله سعید خاوی یسکو او بلن قاضی دارنیاردا کوه دا کوبد عقده ای حاشی فوندیشن این وزارت دو ایگ عنکسین دن تو وحیابه های او به هنیهین. وحنا رتشی مال مال ما کمی دار. این این تنولیم کو رنتی کو مهندق دانان و کو اول گذی دانان این تایم کای دایرته این رنتی اول کای کوگین. این این تا وحنا لایه ملکیلا رنتی دلیار دن نیگان وحنا رالله. چهانس کاف فرصت دار فی عن لیسی رنتی کفایت است. سیدا رنتی ویسکوگین گرب تاگی. این کنار حوم میشن اخلاق وناغ کوبد وناغ خونتی انشالله و صبح حسن که وسایل هانه ای حیران هانه انشالله و دلش شقین دننا ولی دکان قبض دننا و باهی افراد دنیا خونتی ادري میشن قایب کم دن انشالله و دکان قایب قانون دننا انشالله حقیقی سمت ربعی دی چوگی خونتی دلش صحیح حسن و حی حق جدید که حنیم نه انشالله و به هنتین باهی انشالله و دکان عوض احمد شمالی اریل تی فی هرگیسه.